kusoo dhawaada warka galabnimo calaamadda media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gombeelka furu daawo warkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabtiya qodobada xasaasiga ah ina soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasiga madaxweyne farmaajo oo madaxtooyada ugu yeeray xasan sheekh maxamuud maxaa xilligan ku soo beegay inuu xasan sheekh maxamuud u yeerto isla markaasina uu doonayo inuu la heshiiyo kana dhaadhiciyo wixii halkaas ka soo baxay inay mucaaradka taageeraan hase ahaatee xasan sheekh maxamuud oo wili ku adkeynaya baaqaasi ilo xog ogaalahay oo ku dhow filla soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweyne farmaajo uu kulan ugu yeeray madaxweynihii hore ee soomaaliya kana mid ah hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran xasan sheekh maxamuud kaas oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta u marinayay hadallo kulkulul madaxda ugu sarreysa dalka gaar ahaan madaxweyne farmaajo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo gurigiisa noqday filla soomaaliyada labaad isla markaasina waayadii u dambeysay madaxda ugu sarreysa ama ugu saameynta badan mucaarad iyo muxaafidbo ay ku sii qulqulayeen gurigiisa isla markaasina madaxtooyo isku beddeshay farrintani oo ay gaartay xasan sheekh maxamuud kana timid farmaajo ayaa weli wax jawaab ahi laga helin sida ay inoogu warrameen xubno ka tirsan xisbiga UBD balse waxay u baahan tahay in xasan sheekh uu si togan farrintaasi ugu jawaabo lama oga waxyaabaha xilligani ku soo beegay in madaxweyne farmaajo uu xafiiskiisa ugu yeero madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo miisaan siyaasadeed ku leh dalka balse warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu damacsan yahay in master xasan sheekh maxamuud uu la wadaago heshiiskii doorashada laga gaaray iyo sida ay u arkaan saamilaydooda siyaasadeed kuna dhiiro geliyaan taageerayaashooda inay dhaqan geliyaan damaca ugu weyn madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu yahay inuu xasan sheekh maxamuud ku yidhaahdo sheekada demi isla markaasina madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka ahi arrintani ka dhaadhici si garab inoo siiyaan isla markaasina doorasho ay ka dhacdo madaxweyne farmaajo ayaa damiciisa ugu weyn waxay tahay in xasan sheekh uu kala hadlo inuu xiisada demiyo isla markaasina xisbiyada mucaaradka ahi gebi ahaanba uu demiyo maadaama uu yahay xasan sheekh maxamuud madaxa ugu sarreeya ee mucaaradka isla markaasina uu doonayo farmaajo in uu kala shaqeeyo arrimaha doorashooyinka madasha xisbiyada qaran oo ku tiirsan xasan sheekh maxamuud ayaa soo dhaweeyey heshiiskii lagu gaaray magaalada muqdisho iyagoona ku baaqay in sida ay tahay loo dhaqangeliyo heshiiskani waxbana aan laga bedelin war saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in madashu ay soo dhaweynayso heshiiska lagu gaaray muqdisho qaabka ay u dhacaysa doorashada dalka isla markaana ay ku baaqayso in laga qaybgeliyo saamilayda siyaasada dalka guddiyada doorashooyinka qaranka sidoo kale madasha ayaa ku baaqday in la sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka isla markaana kormeerayaal caalami ahi ay goobjoog ka noqdaan xubnaha ku matalaya gobollada waqooyi ee dalka muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxweyne farmaajo waxaa ka harsan 143 maalmood ayaa loogu fadhiyaa inuu ku qabto doorasho dadban taas oo dalka ku horseedaysa in 4 sanaba mar la qabto doorasho la wada ongol yahay dhinaca kale xog kasoo korortay wararkii ugu dambeeyey diyaarad ku dhacday garoonka aadan cadde wararkii ugu dambeeyey diyaaradii ku dhacday maanta aadan cadde magaalada muqdisho faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay garoonka diyaarada aadan cadde muqdisho shilka ayaa yimid kadib markii diyaaradda oo nuuceedu ay tahay foker konton ay ku dhacday derbiga ama xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in diyaaraddaasi ay waxyeelo kasoo gaartay 1 qof isla markaasina laga soo badbaadiyey 3 qof oo kale oo ku jiraan duulihii iyo caawiyaashii kale sidoo kale waxaa gurmad deg deg ah u fidiyey diyaaradda howlwadeenada garoonka aadan cadde si uusan dab halkaas ugu kicin diyaaraddii ayaa qayb dhan ka burburtay diyaaradda oo numberkeedu yahay 5YMH ayaa u diiwaangashan shirkadda silverstone ee dalka kenya balse waxa ay u kiraysan tahay shirkad soomaali ahi oo la yidhaahdo saacid airline sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedyo lama oga sababta rasmiga ah ee dhalisa shirkaasi diyaaradeed balse waxaa la sheegayaa in diyaaraddii ay cillad ku timid xilli ay ku sii jeeday garoonka diyaaradaha baladweyne si kastaba ha ahaatee muddooyinkii dambe waxaa sii badanaya shilalka diyaaradeed ee ka dhaca gudaha soomaaliya waxaana ugu dambeeyey mid ka mid ahi oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ugaas khaliif ee magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo dalbaday in la taageero heshiiskii doorashada dalka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo khudbad ka jeediya xafladii xiritaanka shirkii muqdisho ayaa ka hadlay arrimo kala duwan madaxweyne qoorqoor ayaa si guud ugu mahad celiyey madaxda iyo wufuuddii kasoo qayb gashay shirka isaga oo si gaar ugu mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo sida uu sheegay muujiyey odaytinimo iyo tanaasul muddadii uu socday shirka wadatashiga
mudane qorqor ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsoonta waqtigeeda waxaana uu bogaadiyay heshiiskii arrimaha doorashada ee lagu gaaray muqdisho madaxweynaha galmudug qorqor wuxuu ugu dambeyntii ka codsaday dhammaan dadka soomaaliyeed in ay soo dhaweeyaan heshiiskani taariikhiga ah oo laga gaaray hannaanka doorashada dalka 2020-2021 xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo kashifay laba sabab oo ku qasabtay inuu ka tanaasulo doorasho qofii codahay isla markaasina sheegay inuu isdhiibay hase ahaatee madaxweyne farmaajo oo guul weyn laga gaaray isdhiibay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa sheegay inuu ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ahi kadib markii uu xaaladdu ku gaartay in dalka uu kala tago oo la kala qaybsamo isla markaasina xalay ayuu afkiisa ka caddaystay madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey xiritaanka shirka wadatashiga madaxda dowlad federaalk iyo dowladda maamul goboleedyada dalka ayuu sheegay inay u heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada dalka heshiiska dhuusamareef saddexna uu tuhunsan yahay in isaga loogu heshiiyey ama loogu tashtay lagana soo horjeesta xalay ayuu afkiis ku caddeeyey markii ay yimaadeen magaalada muqdisho waxaan idhi shira oo ii keena wax sharci ah oo heshiis ku tihiin waxay ii keeneen wixii lasoo saaray ee warmurtiyeedkii ahay saddexdii horay iila heshiiyey ayaaba iigu darnaa ayuu yidhi oo waxay rabeen inay labada maqan u hadlaan labadaas ula jeedo axmed madoob iyo dani ayuu yidhi madaxweyne farmaajo oo si adag u weeraray madaxweyneyaasha galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed ee isaga awalba la xijin jiray ama la dhihi jiray asiga ayay garab la yihiin madaxweyne farmaajo ayaa sheegay inuu doorasho qof iyo cod ahi uga tanaasulay laba arrimood oo waaweyn oo kale ah inay arrintu gaartay in shirka lagu kala tago oo dowlad goboleedyada ay doorashada qaadacaan iyo ajaanib inayna soo fargeliyaan ama ajaanib ayna dhexaadiyaan sidaa ayaa ugu tanaasulay ayuu yidhi sababta aan qof iyo cod ugu tanaasulay waxay ahayd markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ay tagtay inaan laba kala doorto in dalku kala tago anoo ku adkaysanaya qof iyo cod iyaguna ay qaadacayaan doorashada taas macnaheedu waxay tahay soomaalilan oo markii horeba gaar u taagneyd inaan haddana shantooda waayo waxaa ii soo baxday in shaqada la ii doortay ay ahayd inaan dalka isku haayo markaasi ayaan dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa tan labaad ee aan u tanaasulay waxay ahayd inuu shisheeyena soo farageliyo ayuu yidhi madaxweyne farmaajo u muuqday nin isdhiibay baarlamaanka ayuu ugu baaqay inay ogolaadaan heshiiska doorashada wuxuuna samarsiin u diray guddiga doorashooyinka qaran ee uu hogaamiso xaliim yare islamarkaasina uu ku ammaanay inay shaqo wanaagsan soo qabteen si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa xal khudbaddiisa waxa uu ku sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen qorshihiisa islamarkaasina ay sheegeen inaysan doorashada kasoo qaybgeli karin ayna ka go'ayaan ama ay ka baxayaan federaalka si kastaba haatee madaxweyne farmaajo markii uu ogaaday inuu keli noqday ama meel cidlo ah uu kusoo dhacay ayuu isdhiibay islamarkaasina xalay ayuu si kaftama u yidhi labadaa nin ama saddexdaa nin aan idhaahdee in ay garabkayga xigaan ayaa malayn jiray laakiin raggaasi ayay garbahooda noqdeen islamarkaasina gebi ahaantooda waa ii soo tashteen ayuu yidhi dhinaca kale weerar geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada beledweyne ee gobolka hiiraan faahfaahino dheeraadahay ayaa waxaa laga helayaa weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ahay magaalada beledweyne oo caasimad u ah gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya weerarka ayaa ka dhacay xaafadda suuqa xoolaha ee magaaladaasi kadib markii rag hubaysan ay bam ku tuureen maqaaxi ay ku sugnaayeen askar iyo dad shacab ahay inta la xaqiijiyo ugu yaraan hal qof oo haweenay ahayd ayaa ku geeriyootay qaraxaasi halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo qofood wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay carareen kooxdii ka dambeysay falkaasi oo si aayar ahi uga baxsadeen meeshii ay waxa ka dhaceen sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi goobta qaraxa lagu weeraray waxaa ka ag dhawaa saldhig ciidamo amisom gaar ahaan kuwa jabuuti ay ku leeyihiin magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan weli ma jirto wax faahfaahin ahi oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada intaba beledweyne ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro iyo dilal qorshaysan kuwaasi oo qayb ka ahay falalka amni darrada ahi ee ka dhaca gudaha magaaladaasi iyo gebi ahaan bageyga soomaaliya si kastaba ha ahaatee ammaanka ayaa iminka aad loo adkeeyey islamarkaasina ciidamada ammaanka ayaa waxa ay ku raad joogaan dadkii falkaasi geystay